aniga aan dhawaan waay baarlamaan waay wax walba waay marka waa la kiis dheer al raadiya no niki qof dilo ee ku cadahe ilaa cadee hore laga dilo inta saraakiisha kuwa waxaa jira dadka xabad isaga dhufto waxaa jira kuwa dadka liifo waxaa jira mataqaana qalad ku qabsada dadka kuwa waxaa jira qalad ku xera dadka kuwa iyagoo miir lahayn oo daroogaysan dhibaato suubiyaa jiro ciidanka saraakiishooda ka mid a ciidanka waxa loo baahan yarta waxyaaba badan oo ku dhex jira in laga nadiifiyo waayo nin dhan oo taliye ah hadda oo taliye saldhigaa inuu shacabkii soo isaga macnaha garabkii laa inuu shacabkii baabiiyo kuwo badanoo dhagarqabayaalaa ku jira marka hala safeeyaan dhiilaa taliyaasha ciidanka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ku xukuntay dhaami cabdifataax maxamed xasan qoslaahe iyo maxamed cabdi maxamed qooni oo kale ah taliyihii booliiska saldhigii luwa iyo dable gacanyar u ahaa taliyaha taasi oo ah qisaasta madxun abuukar axmed kaabax oo ay dileen 22kii bishii febraayo 2024 shacabka inuu mikrofoonka la dhex marnay iyo go-aanka maxkamadda ka soo baxay siday u arkaan go-aanka maxkamadda ka soo baxay waa sax ninka amniga inta saldhiga loo dhiibay amniga degmadaas iyo deegaankaas loo dhiibay ee haystay ee dadkii ku noolaa inta soo qabsaday meelahan la maray ee dilay haddana labisan ee sarkaal ah ee buliis ah ee dadkii amniga mas-uulka ka ayah maxkamadda hadee sharaf ay leedahay waa in la sharcigu la hoggaansamo waa say aheeda waaye waana la xukumay waana ku faraxsannahay waana in la fuliyo taas aadaana u farxaynaa si dhagarqabo kalentood iyo dhibaato wado kalentood oo uu waana qaato marka waxa waaye taas waa sax sarkaal buliisa ee saldhiga haysto saldhiga hori waaye ninka haystay haddii la xukumay saldhigadan joogana waa la xakuma oo ninkii oo sarkaal oo qalad galo kaas jidka uu maray oo uu maraa maxkamaddu aaday u mahadsantaa waayo bahalaha dadka cunaayay ka qabatay marka saraakiisha dhallinyarada hadda shaqeeyana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada waxaa nabadgelyada ahaydna aysan faraha la gelin caabay ku tahay asiga iyo degmada oo xakumo inuu waxaas u soo yeeraan aaday ceeb ugu tahay waxaan ugu baaqayaa maxkamadda waxaan ugu baaqayaa inay xukunkaas ay fulido si ay ugu quus qaataan kuwa dambe aysan howlahaas ugu dhaqaaqin go-aanka maxkamadda ka soo baxay horta haddii cadaalad ay jirto oo cadaalad sax ee tahay waa ku qanacsanahay qof alla qofkii qof bini aadan dila in asagana la dilo ama diiyo laga qaato waa ku qanacsanaha aniga qof walba qof dilane in la dilo waa aad iyo aadaan u jeclahay inuu dowladdu saas ugu shaqayso cadaaladda ay ka shaqayso ummaddana dhadhaxaad ee u ahaato si saxayna ummaddana ugu shaqayso saraakiisha ciidanka ee ciidamada nooc walba ahaadaan iyagana waxaan ka waaninayaa inay iska daayaan dadka walaalahooda shacabka ay dilayaan ee ka waantoowaan haddee dad shacab dilaane sida hadda dadkan loo dilaayo ayaa iyagana cadaalada la marsiin doonaa oo iyagana loo dili doonaa go-aanka maxkamadda u soo baxay waxaan u arkaa cadaalad inay ku dhaqaaqday maxkamadda tallaabada loo baahnaana ee qaaday qofka gacanta ka xaqdana gacan ka xaq daran geystayna in lasoo qabto maxkamadda lagu dhawaaqana waa sharci waa sharci taasna waxaa keenaysaa in kala dambeynta iyo nidaamka iyo maxkamadda iyo cadaaladda in la helay gobolka banaadir ciidanka waxa loo baahan yarta waxyaaba badan oo ku dhex jira in laga nadiifiyo waayo nin dhan oo taliye ah hadda oo taliye saldhigaa inuu shacabkii soo isaga macnaha garabkii laa inuu shacabkii baabiiyo kuwo badanoo dhagarqabayaalaa ku jira marka hala safeeyaan dhiilaa taliyaasha ciidanka hana laga hubiyo go-aanka maxkamadda waxaa dhiilaa hadalkeeda ha ka dhabayso wixii ilaahay kuma darnaada nin dilo ilaaha loogu dhawaadaa dhiilaay magaalada asna hala dilaa dhiilaay sababtoo ah soomaalidan badanaa waxay yaqaanaa maxkamadda badanaa waxaa lagu arkay ninka wasiirka ama maxkamama taliyahooda ama wax walba oo ayaha boqolkiiba boqolba nin oo nin dilo sidoo kale ma uu soo argaxan sababtoo ah waa u dib dhigaan waxay dhahaa ninkaan dhawaan waaye baarlamaan waaye wax walba waaye marka waa la kiis dheeraa la raadiyaa no ninki qof dilo ee ku cadahe ilaaha cadeeye horaha laga dilo waddankaasisoo ku toosa hadda rag badanaa qarsanoo la arkeyna ma fahmino marku waa soo baxayaan waxaa dhiilahay wa xaqal baadil xaqa waa cadiya ma fahmino in allah laa yastaxyi min alxaqi ilaahay xaq kama xishooda marka wax walboo la arko oo run ee tahe cagtaa la marsiyaa dhiilaha ade cabdinaasir cabdiqaadi saalax shabelle tv muqdisho shirkadda beeco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya
بيكو وحاي كورنطا سيسا كونفورتا صوماليا سيدا بنادر جوبلان هير شبالا يب كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا ادي كورنطا ورن ميستيران دمان تضبي يتبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها اقوة وين مقالادة مقدشو سيدا اير بوركا ادن عده دكادة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميكا